جامعة جوليس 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 قلبتي عرابة ايو قورة سبحيد قعلها ايو أرد كاقاديد لو سوكرا وايال كتوغي يدل يرد قوش كاني هالكا قيد ديگن لغو يهي واقلا سيدي دي قوليس قوليس يالموغان جامعة قوليس واحد كيلسا علمي تيسر لو لغو قد يارشي كليت كستاه لابب كياد كتاب براني سيو آني لهان جامعة بدن ردي قيدا اسلامر كانا كويا لدمان ببريغ افريكا وحانا حيليغان كو قد يارا كليت كالدوان School of Engineering ay kugu diyaar yihiin Department of Civil Engineering, Department of Telecommunication Engineering, Department of Electrical Power Engineering, Department of Geology and Water Resource, Department of Hydraulic and Water Resource Engineering, Department of Architecture and Urban Planning and Development. Kuliyadda caafimaadka oo si weyn u qalabaysan isla markaana ay diyaar kugu yihiin macallimiin ajnabi ah iyo kuwa wadaniya. Waxaana kugu diyaar ah takhasusyada kala School of Medicine and Health Sciences, Department of Medicine and Surgery, Department of Public Health, Department of Health Officer, Department of Nursing iyo Department of Medical Laboratory, Department of Nutrition iyo Department of Midwifery. School of Computer Science oo kugu diyaar yihiin Department of Computer Science, Department of ICT, Department of Software Engineering iyo Department of Business IT. Kuliyadda beeraha iyo xoolaha oo kala baxda School of Agriculture and Veterinary Medicine, Department of Agriculture and Natural Resource Management, Department of Veterinary Medicine. School of Management, Science and Economic oo ay kugu diyaar yihiin Department of Accounting, Department of HRM, Department of Management, Department of Economy. School of Social Science and Law ay kugu diyaar yihiin Department of Social Work, Department of Development Studies, Department of Law, Department of Public Administration, Department of Psychology. Jaamacadda Goliis waxay xidhiidh la leedahay jaamacadaha ay ka mid yihiin Cardiff University iyo Chichiga University. Sidoo kale, jaamacadda Goliis waxay wada shaqayn dhow ay ka dhaxaysaa jaamacadaha ay ka mid yihiin University of Djibouti, Kenyatta University, Obi University of Sudan, Haramaya University iyo Royal Institute of Technology Sweden. Jaamacadda Goliis waxay ku guuleysatay aqoonsiga ay adda aasiga oo bixisa aqoonsiga jaamacadaha caalamka markii ay qiimeysay jaamacadda kuna qanacday tayada iyo sidoo kale qalabka jaamacaddan kaga duwantay jaamacadaha kale dhigeeda ka dhisan Bariga Afrika. Jaamacadda Goliis waxay xubin ka tahay ururka jaamacadda Carabta Goliis University.